gudida qabanqaabada shirweynaha beelaha gobollada galbeedka Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa duuxada goob ee ka tirsan degmada lagu haya ee gobolkani Awdal waxaana ay gudidaasi ka warameen halka ay hawshu u marayso waxaana ugu horeyn looga waramay arrimahaasi gudoomiyaha gudida qabanqaabada aqoonyahan maxamed cabdillaahi obsi waxaana uu sheegay waxa maanta halka jooga gudigii qabanqaabada shirweynaha beelaha gobolsi waxay taagan yihiin goobtii shirku ma uu ku qabsoomayay ayay taagan yihiin dooxada goob ayay taagan yihiin odayaashii dhaqanka ee muxuu ahaa guddiga ahaa iyo odayaashii beer oo adaa odaygii ugu weynaa muxuu ahaa dee shirka sidii usoo dhaweeyey aad arkayseen aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana kollegii wanaagsan bay annagana noo soo dhaweeyeen shirkana aad bay maqsuud ugu yihiin wayna soo dhaweynayaan sida odayguba sheegay waxa halkan u taaganahay waxa weeye diyaar garowgii iyo diyaari goobta uu shirku ku qabsoomayo agabkii iyo muxuu ahaa hawlihiisii uu shirku ku qabsoomayo inaanu halkan ku diyaarino sidaas ayaan u nimid sidaas ayay noogu bilaabantay waa taasoo waad arkaysaana way socotaa hawshu sideedii bay u socotaa muxuu ahaa waan soo gebagabaynaynaa si dhaqso ah waxaan dib u soo sheegaynaa oo aanu hogaanka dhaqanka ee gobolka iyo guddiga qabanqaabaduba ay mar wataacin doonaan xilliga lagu soo xiroonayo goobta ee aan muxuu aha faraha ka qaadnay aanu annagu ku soo celinno sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha gobollada galbeedka Soomaaliland jif caaqil cabdi ciige axmed salsal xidhiidhintii oo la xidhiidho aqalladii lagu qabanayay oo la taago sadkii iyo biyihii la xidhiidhiyo intaan ku jiray dhibarwaynta hadday ku dhammaato wiig hadday ka yaraatay hadday ka korodhaba waxaweeye intaan u joogadii sheegaynaa guddidii qabanqaabadu oo halka taagani inay degto dooxada gob oo qaar ka mid ah noqday xubnaha halkan taagan iyo kuwa kale waxaa ka mid waxay isku jiraan laba qaybood ama saddex qaybood aan idhaaho dhaqanka beelaha gedabuursi oo qayba qayb aqoonyahana qayb odayaal kale oo bulshada ka yimay saddexdaas isugu jirtaa garanaysaan qabanqaabadu saddexdaas isugu jirtaa si ay wax u saxmaan oo layskula tashado oo xidhiirka u baaho yaa sidaa u yeelay marka waxaan leeyahay shirki uu bilaabmay haddii lahaa dib uu dhacay oo soddonkii dib uu uga dhacay waa naga taagan hawshiibana socota oo ay bilaabantay hadda waxaa soo socota baabuurtii waday ma garanaysaa qalabka waday ayaa soo socota biyihii waa xidhiidhsan yihiin oo waanu xidhiidhinay afhayeenka guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha gobollada galbeedka Soomaaliland mudane muuse carab dugsiye oo isaguna faahfaahinaya awlaha ay u soo qabsoomay ayaa waxa uu yidhi waxaan maanta halka ka bilownay waa diyaar waa guddi waxaa jooga waa guddidii qabanqaabada shirweynaha beelaha gedabuursi oo diyaar galaynaya dhismihii iyo howlashii meeshuu ka dhici lahaa shirweynahani oo bilaabmay maanta ay bishu tahay 29 iyoy bilaabmay waxaanan dhammaystiri doonaa muddo kooban baa ku dhammaystiri doonaa inkastoo kaxmay inaan muddo yar dib u dhacnay oo bilowgiiba uun shirku qadinu ku muddaysnaa ay maanta beri oo kale tahay laakiinse waxaan ballan qaadaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa inaan si deg deg ah diyaargarowga iyo dhismaha wixii qalab u baahnaa iyo raashin iyo cunto baan isku keeni doonay waxaa kale oo xusid mudan in ay deegaanka xeebaha dadka u badani ay xoolahoogii noo keeneen oo diyaargaleeyeen oon aad iyo aad xoolihii lagu qali lahaa meeshay dhiig ahaa aad iyo aad aanu madaragtay ugu mahadnaqayno iyagana sida ay isku madaragtay xil qaadeen ay uga soo jawaabeen baaqiyadayada aad iyo aad shirkanina waa diyaar muddadii loo qabtayna wuu bilaabmay in insha allah bidnillaahi kariim ayaanta aan dhammaystirno diyaargarowga oo si deg deg ahna waxaan ugu baaqi doonaa dhammaanba ergeyda shirka ka qayb galaysa si kastaba ha ahaatee waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayay magaalada Borama iyo guud ahaan deegaanada ay degaan beelahani dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan u diyaargarowga shirkaasi maxamed cabdillaahi dabshid karsan tv magaalada Borama.